waxay ahayd munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Raage Maxamed, oo ah musharax xildhibaan u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku soo bandhigayay ajandihiisa siyaasadeed ee ku aadan haddii uu ku guuleysto xilkan. Intay socotay munaasabadda, dadkii ka soo qayb galay xaflada ayaa kelmado isugu jira bogaadin iyo soo dhoweyn ka jeediyay goobta. waxaan ku soo dhoweynaynaa Raage Maxamed Maxamuud, ayaan ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay rabbigii abuurtay ha siiyaan leenahay. Raage Maxamed Maxamuud, ayaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka 2022 deegaan doorashadiisii buu joogaa, halkudhigana waa maqlaysa. Waxa weeye doorashadeennu waa badbaadada dalkeenna weeye. Dowladda Puntland tan federaalka waxaan leenahay dadkii oo dhan baa wata. Waa nin aad u wanaagsan oo siciim ah oo la jecel yahay oo aad iyo aad loo doonayo, dalkana wax ka qaban kara. Musharaxa noo sameeyey xaflada tan waan ku soo dhoweynay. Walaale soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaad ka hadashayna waan kula ognahay. Inaad wax qaban ka dhid baan ognahay, inaad wax ku taal baan ognahay, inaad ku jecel lahaan ognahay. Soomaalina haddii annagu ku jecelahay sidoo kale kuu jeclaanaysa. Soomaalina baan kugu soo dhoweynaynaa inaad Soomaali wax tari ka dhid, inaad eheliyadda wax tari ka dhid, inaad deegaanka wax tari ka dhid, inaad doorashadaada aad ku filan tahay baan kugu soo dhoweynaynaa. Waanu ka hadlaynaa Raage, nin hayb uma baahan maaha. Raage Maxamed Maxamuud Xaaj, dayax nuur uma baahna, dabkulayl uma baahna, dayax nuur uma baahna. Wey, waa nin aanu naqaan asal iyo farac u naqaan, waa nin aan awoowayaal u naqaan, waa nin aan hooyo u naqaan, waa nin aan aabo u naqaan. Waxaanu leenahay Raage, soo dhowow, wiilkayga baata, nin aanu naqaan baata, ee sal iyo farac baan kuu naqaan. Musharax, soo dhowow, ehelkaagi weeye, inta ku rabtay weeye, intii aad u dhalatay weeye. Raage, soo dhowow. Musharax Raage Maxamed Maxamuud Xaaji, waa soo dhoweey, waa soo dhoweynaya. Waxaan rabnaa xubinta uu raadinayo Allaha ku guuleeyo. Waxaan arkaa arrintu xaggiisa u socotaaye. Gabdha haddaan nahay waan ku soo dhoweynaynaa. Raage, sida raggii horeba u sheegay, waa nin aqoonyahana, waa nin runtii ay ka muuqato karti iyo waxqabad, waa nin ay ka muuqato firfircooni. Waxa weeye taxgelintiisu yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah, waxaan rajaynaynaa bulshada kursigan u codayn doonta inay la soo baxaan qofka ugu mudan xilliga la joogana jaanqaadkiisa yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa horta Raage inaan dhaho soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku rajaynaa guul insha Allah. Wax ku hayaa waa 101 tolkaaya iyo dowladda Puntland oo eegi doonta shuruudaha. Waxay ila tahay 101 tolkaaya hanaankii aad u marlahayd inay kuu diraan shaqada aa ku wakiishaan adigaa lagaa rabaa, sidaad kalsooni ugu abuuran lahayd. Annaguna insha Allahu markii ergadu soo baxdo waa ku korin doonaa taladayada. Runtii waxaan oran karaa waa nin u qalma kursiga maanta uu taagan yahay, dhinac aqooneed, dhinac dhalinyaronimo, dhinac firfircooni. Waxaan leeyahay wuxuu idinka codsaday siiya. Qodobka kale aan ku darsanayo waxa weeye, musharaxan xaggiisan u leexanaya waxa weeye, sansaankaaga u jeedaayo nin helayaad ila egtahay, hana ilaawin. ugu dambeyntii waxaan munaasabadda soo xiray musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Raage Maxamed Maxamuud. Waxaa igu kallifay dareen iyo rabitaan ka yimid deegaan doorashada aan ka soo jeedo iyo dadka iskale kursigan, rabitaan iyo codsi iyaga iga yimid inaan u istaago xilkan oo aan isu sharaxo oo aan ku matalo iyaga. Sidoo kalena aan hormuud u noqon doono Soomaaliyada quruxda badan ee la raadinayo
إلا دونيو أو كواي كتهاي صوماليا أو نبات أه ميت أه برواق صورنا وحان نقون دونا حلبان قرطة أو دبو إيغا أو حرير دولالي أو كوارقبا ديغان دورا شدر لغا سو دورتاي أنا دحاين دونا دادك إيه ديغان كا سو دورتاي إيه غران كا أمد صوماليات وحو قران كو كربانا دادكي سكا كين دونا وحي دادكو قران كا كربانا كسو قاد دونا دي الله يدمو أحمد عبدالله محمود شلفي صومالي كيوال قلدو